ugiraanta wan askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ee la dagaalanka argagixisada Kenya ayaa ku dhimatay tiro inta ka badan oo ku dhaawacmeen kadib qarax lagu leegtay deegaan duleedka ka magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen in ugiraanta wan askari ay ku dileen tiro inta ka badan ay ku dhaawaceen qaraxii ay la eegteen ciidanka dalka Kenya ee ka jooga Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda qiratay in 10 askari looga dilay qaraxa, sidoo kalena looga dhaawacay tiro inta ka badan, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska dalka Kenya. Dhanka kale, sarkaal u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay in ay weli ay socoto baaritaano dheeraad ah oo ku aadan weerarkii lagu dilay askarta, kuwa kalena lagu dhaawacay. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa inta badan ka dhaca weerarada tooska ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi iyo qaraxyada, kuwa oo lala eegto ciidanka gaarka ah ee dalka Kenya, kuwa oo loo yaqaano la dagaalanka argagixisada.